wasiirku xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo wehelinayo barasaabka gobolka Baran ayaa gaaray deegaanka Ceelbu oo ay isugu soo guureen dadkii abaartu xoolaha ka ceyraysay ee hore ugu guuray dhinaca deegaanada Puntland haatana dib ugu soo laabtay deegaanadaasi waxana waftiga wasiirku deegaanadaasi gaarsiiyeen ku dhawaad 3,000 oo qoys oo raashin iyo biyo isugu jira kuwaas oo loogu talagalay dadka deegaanadaasi isugu soo guuray ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo odayaasha deegaankaasi halku waa magaalada Ceelbu aanu ku soo dhaweynaa dhammaan xubnahay soo dhawaaday iyo dhammaan xubnaha gudda abaaraha oo heer qaran iyo heer gobolba oo maraya dhammaanta waxaan leenahay soo dhawaaday dacna furan baan ku soo dhawaynay waa idin soo dhawaynay bara saab kale wasiir kale taliyayaasha ciidamada leh saraakiisha kale leh gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa wasiirka iyo barasaabka iyo waftiga kale ee la socotay soo gaaridda ayna soo gaareen iyagoo weliba saan rajaynayo wada gargaar ay u wadaan soo guurtada iyo dadka soo degay magaalada ee soo naqraacay bari ka soo guuray runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirku xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee socdaalkiisu tahay gaarsiinta gurmadka raashinka iyo biyaha isugu jira dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee isugu soo guuray deegaanka Ceelbu ee gobolka Sanaag waxaan keliya oo u mahadcelinaynaa odayaasha iyo saraakiisha ciidanka iyo guddida abaaraha ee heer gobol iyo guddida abaaraha ee heer degmo intaba u mahadcelinaynaa soo dhaweynta mar labaad waxaanu idinka mahadcelinaynaa waqtigan aad noo soo mushtacisteen la soo dhaweyseen isu dhaweyntayada halkan aad muddada badan u taagnaydeen waxaanu kaloo aad idinka mahadcelinaynaa oo taariikhdu xusi doontaa sidii aad ka yeesheen dadweynihii tirada badnaa oo bari iyo galbeed iyo koonfur meel walba ka yimi oo isugu soo guuray Ceelbu sidii aad u soo dhaweysheen una maamusheen intaa kadib annaga ujeedkaygu waxaanu ka nimi hargeysa safarka ujeedkaygu wuxuu ahaa gargaarsiinta degmada Ceelbu meel kale oo aanu u soconay ma jirto gargaarkii baanu sidnaa biyihiina waa ka dambeeyaan laba hay-ood ayaa soo wada magaalo kale uma wadno Ceelbu baanu u wadnaa cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Cergaabo